waxa xarunta dhexe ee banka adduunku ku leeyahay magaalada Nairobi kulan ballaaran oo saacada socday ku dhaxmaray wafdi ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hoggaaminaya gudoomiyaha banka mudane Ibrahim Jaamac Baqdaadi. Xubnaha wafdiga dhinaca Soomaaliland waxaa ka mid ahaa guddiga dhaqaalaha u qaabilsan golaha wakiilada oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye, ku-xigeenka gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha, xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, xildhibaan Cabdiqaadir Jibriir Tukaale, iyo mudane Cabdinaasir Cismaan Maxamuud oo ah agaasimaha qorsheynta golaha wakiilada. Waxaa kale oo kulankani kala qayb galay mudane Cabdiraxmaan Muuse agaasimaha waaxda korjoogteynta hay'adaha maaliyadda ee banka dhexe, iyo mudane Axmed Maxamed Nuur oo ka mid ah hogaamiyeyaasha mashruuca SCORE kana tirsan waaxda qorsheynta qaranka ahaana isku dubaridka kulankan. Waxaa kale oo kulankani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, banka adduunka waxaa hogaaminaya wakiilka banka adduunka u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Master Hein Riedel, iyo madaxa barnaamijka iyo khabiir arrimaha maaliyadda ah. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray wadciga guud ee dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadeed ee ka jira Soomaaliland, xeerarka ku saabsan habaynta iyo toosinta baananka oo horyaalla golaha wakiilada, iyo guud ahaanba tayeynta iyo taakulaynta banka adduunku u fidinayo hay'adaha kala duwan ee ka howlgala Soomaaliland. Dhammaan qodobadii laga wada hadlay si fiican ayaa layskula meel dhigay wafdigan ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa uu Nairobi sii joogi doonaa muddo 5 cisho ah, waxaanu la kulmi doonaa hay'ado kala duwan oo ay ka mid tahay shirkadda weyn ee caalamiga ah ee loo yaqaano Ernst & Young oo maalinta berri ah ee 10/8/2018 ay kulmi doonaan. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.